qiimaha lagu iibiyo kaluunka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ah mid aad u hooseeya xilligan, iyadoona qiimihiisu yahay haatan mid aad u jaban. Kiilada kaluunka ayaa waxay qiimo ahaan ka tahay Muqdisho $1 iyo baro u dhiganta 37,000 oo shilinka Soomaaliga, isagoona bil ka hor ahaa kiiladiisa $4 iyo baro ilaa $5. Shacabka ku nool caasimadda ayaana u muuqda kuwa ka faa'iideysanaya qiimaha jaban ee kaluunka, iyagoona dalbanaya kilooyin badan weliba lacag aad u yar. Qiimo jabnaanta kaluunka ayaa waxa ay ku tilmaameen dadka iibiya isbeddelka cimilada xilligan lagu jiro. Axmed Muumin Iikar waa ganacsade iibiya kaluunka muddo dhan 33 sano. Wuxuu iga sheekeynayaa qiimaha xilligan uu yahay kaluunka iyo faa'iidooyinka ugu jira. Wallahi ilmaha iskooli dugsiga bartay isoolkaan oo 17 nafta nooga qaaday. Xataa alxamdulillaah nafsino. Tomi ilmo waxaan gashtay iskool lacag la'aan ah marjab. Waqti horne maamuur ah waxa gadiib jiray $17. Cunugeyga jaamacad $200 gelaan waa jooji. Haddana waa dib labaad waa geli. Oo dhaqdhaqaaqan $60 ku dhigtaa. Marka noloshaasa ku nool lamaan wax oo dheersan la gaaray malab. Laakiin biilku waa la gelaa. Biilku waa hadda ilmihii lacag la'aan ku dhigtaa iskool. Markuu qaali yahay laakiin hadda saabiilka intee kala heshaa iyo misaa kala heshaa? Wallahi markuu qaali yahay lacag fiican aan kala waayo. Haddii la wax malay aan gado waxaan helaa $40 $30 waa helaa biilka. Maal wax walba ijaarka kulli wax walba iskaaga helaa. Hadda markaa tuma xabba kadibna $30 la helay. Iyo labada xabba yaa badayaan yaan dhaqaal yar. Labada xabba macnaha aan iyo hol fudud. Bulshada Soomaaliyeed maxaa uga baaqaysaa? Wallahi bulshada Soomaaliyeed waxaa uga baaqayaa inay taariikhda kala cadaano. Waxaan ahay wax kusoo darsadaan badan. Baashaan ee doomanka badsadaano mashruuc ay balaariyaan ilaa gobolada aan keenna jecelnahay. Xuseen Maxamed Xuseen waxa uu ka mid yahay dadka iibsanaya kaluunka, waxauna ii sheegay inuu ka faa'iideysanayo qiimo jabnaanta kaluunka xilligan. Magacaygu waxa weeyaan Xuseen Maxamed Xuseen, waxaa ka mid ah customka maanta kasoo adeeg doontay kawaanka malayga ee degmada Xamalweyne. Bal ka waran qiimaha malayga. Wallaahi maasha allah qiimaha kulli aad buu wanaagsan yahay. Maalmihii dhaweed malaayga xoogaa qiimihiisa kor buu jiray, hadda waxaad dareemaysaa hoos u dhac ballaaran. Marka aad baan ugu faa'iidaysanay maanta. Hadda kiilo anaga waxaan gatay 8 kiilo malaay ah, waxaanu ku sitaa $12 lacaga, kiiladuna $1 iyo bar bay ugu fadhidaa. Ka horna waxay ahayd halka kiilo $3. Marka waxaa waa anaga dadweynaha haddaan nahay suuq usoo adeeg doontay, gaar ahaan xagga malaayga aad baan ugu faa'iidnay. Dhinaca kale, suuqyada lagu iibiyo qudaarta ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ayna laga dareemayaa sar u kac aad u badan, kuwaas oo ay saameyn ku yeesheen roobabkii maalmihii ugu dambeeyay ka da'ayay gobolada dalka ay laga keeni jiray qudaarta iyo caasimadda Muqdisho. Safiic Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.